السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فتوش كنال سود وهذا ولا شيء فتوش ما شاء الله مانتي وحربا أنا وحين كي فايد هو يوم بدنا وحد كذا مرك قاركو إسوع إلى هلا إن دنتستي نختار ذي وحيا به قاركو ضد كان بدن كود آدم ورا ما أنت نختار وح آدم أنت وح إن كود دبي because of سؤال بدنا اللي ودي أي قصة مرك سود وهذا سبسكرايب سارة waxaan kaga sheekeyn doonaa sababta aan u aaday dhakhtarka ilkaha insha Allah iyo siyaabaha yacni waalidiinta ugu faa'iideyn karaan ka dad subscribe saar channelka share iyo like tan ku buubsii insha Allah hadii aad u baahan tahay daaya aad qurux badan la saxariifa tish family waxa ay ku keentay daahyada ugu dambeeyay masha Allah qurux badan oo color kasta aad ka helaysid state kasta oo united state aad ka degantana aad ka helaysid daahyo kaliya ma ku haysa fatoosh waxay ku haysaa go'yaashii sariiraha waxay ku haysta miiska qadada alaabta lagu sharaxay waxay ku keenta decoration badan oo guriga lagu sameeyo taleefanka naga soo wax ama snapchatka soo waxa dhacda you know hooyooyinka markaanahay ina ilmaha guriga la joogno oo mashquulno oo nafteeni hilmaano oo waxaan ku dhahay aadan ba ayaantaan ba yaa كور قرنب كور ورقبين بإنات هذا بنفط هذا خرطة هرا وحياة بها يلاك الكه وحياة بها سياد بس المانتي بلغة يا بابا مرك آد أي مهم وتعي إن أقدر أتكت هاي ذا نفط هذا أي أسد أبغى رأسه واحد شر هو يوين سوا ويقول أك بدنا المه يودي يعني ده في توشة متقانة دكاتير دنتستي أو الكه yes dhaqaatiirada qaar kooda in waxa jira ee Soomaali ee la shaqeeyaan ama Soomaali meeleeyaan aniga hadda waxaan tagay meesha aan tagay online ka banka sida upgrade in kuwa Soomaali ee way jiraan in online ka banka ka sida upgrade Soomaali ba joog wiil Soomaali joog ilka yahagaaji ee daqay ee sameey marka ay raadi dadka la weydiya wallahi qaar waxa jira aan iga raali ahaado waqti aan waay oo ira hata ana ku soo diri doona in maxaa la dhigi jiray ana ku soo diri doona qof dhaqtar Soomaali ama qof ina telefoonkiisa waayo ama meel ugu diri aan aqoon waay marka iga raali ahaado deesas dhacdo in marka yaa kuwa Soomaali ha jiraan kuwa Soomaali la shaqeysa jira badana anigu online kan gala online kan ka akhriya online kan ka fiiriya waxaan fiiriya rating kooda waxa la siiyo nambarada iyo dadada meesha hadda bad experience ay ka soo yeesheen ama good experience comment iga loo reebo ayaan akhriya sidaas aan ku doortaa ma fahantay badana aniga jina online kaska fiiri online because da hadii aad aragtid commentyada xun xun numbers yar u haysta qofkaas 2 ama 3 u haystaan waa ka arra 5 ila 4 0.5 aradia because wa good wa wax good wa so marka meeshan gal raaj laga qaada raajada ilka waxa la fiirnaa in damage ka leeyihiin in suus ka galay in waxyaabaha ka qaldan ba laga fiirnaa in marka waxa ay la sameeya markii isaas kugu sameeyaan in you know waxyaalaha qaar kooda hada adi experience graysana waa kasa laakiin soo qaad ilig iska saara dir u dhaade iska ma saari sida waxa leeda reason ka iyo sababta aan u saara ii sheeg mala badbaadin kara iligayga ee waxyaabo badan yani waxyaabo badan adiga aad advocate isku noqon karto isku jawaabi karta jirta markii inta la iskeena de ya waa kamera lagu fiirinaya dad dhaqtarada markaas way ku sheegaysa ilga ma la buuxinaa ma buuxis buu rabaa ma wuxuu rabaa in maxaa dhigi jiray in la saaro ma cavity ba kaaga jira cleaning ma rabtaa deep cleaning aa jira cleaning caadi oo de af qor leelaa dad degdegaas cleaning waxa jira inta lagu duro inside irid kala soo clean garaa jira soo qofka hadii aan hadda cleaning caadi la ismeeyo laakiin adii ilkahaaga in badan aad ka taxadirin in waxba gaaray kaba soo qaad hooyadoo kale marka ay dhasho kale ee uurka aad leedahay kale way ka duwan tahay in ilkahaaga aad ugu taxadirto waaye because jirkaaga ayaa use kareynaya macdanta jirkaaga marka ilkaha waxa ka gali kara bakteeriyo bakteeriya soo ka dhalan karta because of that uurka tirtiisa waa ina more marka aad uurki leedahay ilki iska hagaajisa marka dhashi kadibna dhaqtar la xiriirtaa hadda meeshaan baa la fariisii waxaan ku jiraa dhaqtarad ma hal mar isoo gashay inta kale wiil Soomaali qofka afri waa wiil Soomaali oo soo bartay yaa ba heli karaa waxaan ku jiraa waxa harta afkaaga buu ku hadlayaa waxa harta baad weydiinaysaa waxa harta baad kula hadlaysaa waxaan ku dhahay ku hagar baxayaa markay kaleena noqoto de qofkaagi waayaya uu ku hagar baxayaa customer oo soo noqotidaa fiican ayuu rabaa
marka yaa because wax waa hay silmaanin in hooyoyinka hay silmaan ilmaha kaliya yaa nin kadib ordan anaka dhan waaye ilmaha kaliya kadib ordan because hadhow tomorrow waxaa arkaysaa yes ilmiha u dadaala laakiin adigana dee ilmaha markaa ballan u sameysa adigana ballan sameysa waa la isku dhex dari karaa mabaad waa la isku dhex kari karaa maanta hooyoyinka badanka soomaalida uura yeelanayaan ma dareemi karaan uurkaas iyo ilmahaas ilkahoodi waxa u geysan karo yaa marka ilmaha la samaysta sirtaan barta aniga waxa waaye ilmaha la samaysa ballanta ayaka markaa u sameynaysa adigana la samayso isku dhex wad hawsha ma fahmaysaa isku dhexwad keligood bis ha sameyni because haddaa keligood maanta ula tiraadid waad isilmaamaysaa hadhowna waxaad gaaraysaa ilkahaaga quruxda badnaa saa ugu dhalayso ugu nuujinaysay inaa adoo macdintaadi dhankaara maadoolo yaraa ilkahaaga waa burbureen hadda koora baaba waxa arka la yiri waxa eli ku jiro dhan waaba lagaa saaraa lui war maxaa dhacay waay soo insidka ayay ka halaabeen lagu dhaa insidka kulli waa lagaa wada saara war meeqa sanaan cunto ku cunaya meeqa sanaan ilkahayga isticmaalaya maxaa hadda kusoo booday because ayaga waxay yaqaanaan inay iska baaba'ayaan okay soo haddana waxaa kaloo rabay inaan idin sheego waxa waaye markii insurance aa leedahay waxay jirta waxyaabo badan oo ay kaa bixin karto waxyaabo badan oo lagaa hagaajin karo waxyaabo badan ay kuu ogoshahay ani hadda ka hor taariikh baa igu dhacday waddankaana imaaday markaa imaaday maanan ogaan jirin markaa cusub tahay dhib badana markaa cusub tahay ilan waxyaabo badan oo kaarka caafimaad dowladdu ku siisay aad ka faa'iideysan jirtaa sanadyo looga faa'iideystaan wixii ugu yaabka badnaan barta waxay ahayd oo wixii markay kugu dhacaana baranaysa in ilkaha hadii rabtid in laguu xiro afka ilkaha hadaa rabtid in laguu xiro in aada sameysid before 21 intaada noqonin maana ogaan jirin 21 intaada noqonin inaad samaysid waay markaa sidi fatuusho kale intaad wactaa la dhaha saturday baa 21 noqonaysaa galgee joognaa waxaan joognaa khamiis jimce ma laga heli karo waxaan rabaa ilka inaa xirto saturday baa 21 noqonaysaa lagu dhaha mana xiran kartid after sar before saturday balanana mahayno kuma xiri karna friday oo maxaa dhacay because kaarkaaga caafimaadkad haysatid oo dowladda markaas dee waa markii cusbeyno nala keenay waxa waaye wuxuu ogoliyo only 21 alla ciil badan aan ku dhameeqa bilood baan joog waa marara xiran laa samaysan la marka taasoo kalena iska jira experiencesoo kale iska jira kaarka caafimaadka haddii qofka dowladda haysto waxay bixisaa ilaa 21 markaata 21 markaa dhaaftid adeer waxa waa lagu leeyay hit the road adiga xaraga waaye xiro adigu baashaa laakiin 21 inta ka hooseysa ilmaa tahay mashaakadaa soo bartay marka yaa waxyaaba badan uu kuu bixin karaa jira waxyaaba badan uu kuu kaa fargarayn karaa jira waxii xaraga ah muu ogola laakiin wuxuu ogolyaa wixii caafimaada soo haddaa tiraa hadda ilkaha la ii geliyo waxaa lagu qof caafimaad aad dartiisa aa u sameyneysid ilka waa laguu gelinaa inkastoo laguu gelinaynin kuwii oo yacni iska jooga alaabta la ziibaya gashanaysaa mafahmaysaa alaabta habeenka marka la seexana xagga inta la caday la dhiganaya marka waxyaaba badan himada waxaan ka waday waxyaabo badan uu kuu samayn karaa laakiin sida kale kaliininka yaa hooyoyinka waxaan sidhaa maadaama wax badan ay kusoo weydiiyeen wariyaa arkay inay baahi u qabaan hadda waxa maana waxa ilasoo xiriirta hooyo tiri cunugeygiibaa dhakhtarkii soo buriyey marka waxaan u baahnaa fatuusho iga caawi wallahi waa iga dhuntay iga caawi qof soomaali dhakhtar ah oo ii soo dir tarefiki baaba qofka iga dhumay marka insha allah intaasaan rabay inaan na wadaago waa heli kartiin soomaali baa jirta kuwa soomaali la shaqaysaa jirta waxyaaba badan baa samayn kartaa marka stay tuned qofkii raba inaan meeshaas aan hadda ka hagaagsanayn hoos iigu soo